يوتيوبرka ugu caansan Soomaalida ma taqaanay markaan la yaa caansan waxaan uga jeeday yuutuberska marka qiimeynaya waxa ku qiimeeyaan subscriberska kuwa wax soo daaya soo idan ma yidhaahdaan subscriber gare xidigta taabo share gare like ta saar ba ku yidhaahdaa muxuu intaa ku leeyahay intan waxa kaga xidhan dhaqaale kow cidda ugu subscriber badan ee Soomaaliyeed ee YouTube ku jira kubadda cagta ka warrama ka kubadda cagta ka warrama ee Soomaaliyeed dad hal milyan ka badan ba subscriber vlog markaad ku dhufato vlog waa qaab loo eego YouTube-ka waxa ugu badan ee la daawado therefore markaad ku dhufato eegto waa bar Soomaalida maxaa u badan ee la daawado ku dhuftay waxa soo baxday kubadda cagta inay u badan tahay YouTuber-ka ugu subscriber badan leh YouTuber ku xiga ma taqaanaa wuxuu ka shaqeeyo al-ghina heesuhu sabadiga walabada YouTuber ee Soomaali ugu tira badan ee subscriber laga yahay midna kubaddu ka warrama midna heesuhu soo bandhiga sir min milyoon mushtarik ba ku xayn ka warra waqtiga dadka Soomaaliyeed ee milyanada gaadhaya subscriber-ka ee wax kastoo ninkaas ugu hadla u soo dhacaya milyoon qof waqtigooda haddaad isticmaasho ka warra 1 million people haddaad maalin kasta saacad ka isticmaasho waa 1 million oo saacadood ummadda ka khasaaray 1 million oo saacadood 1 million oo saacadood product-ka la soo saari lahaa imisu yahay yani wadanadana joogtaan shaqada saacadaha lagu xisaabtaa Soomaa shaqaale 1 million oo saacadood shaqeeya maxay soo saari karaa wax badan may soo saari karaa Soomaa bal qiyaas ninka maalin kasta 1 million oo saac Soomaalida ka lumiya muxbuu taray mise waa khasaare adduunya aakhira buu gaadhsiiyey waxaa ka mid a baynu leenahay bay yidhaahdaan ishaacatu lfaaxisha wa dabx lxayaa bay yidhaahdaan xishoodka oo la gowraco iyo xumahoo la faafiyo ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu kuwa jecel inay zinada iyo xumuhu ku faafaan dadka iimaanka laga helay lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira waa aayad qur-aana fi suurat nuur ku jirta waxay leeyihiin baa ilaahay yidhi cadaab fulul ayay adduunka iyo aakhiraba leeyihin wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa ilaahay yidhi ilaahay baana wuu xog idinna wax ma ogidin inanta inta isqaawisa ama isululaysa maxay faafinaysaa ma inanka isqaawinaya isululaya muxuu faafinaya muxuu faaxishu faafinaya wuxuu soo hoosgalaya aayadda qur-aanka ee ilaahay leeyahay kuwa faaxishada faafinaya ee dadka muuminiinta ku dhex faafinaya cadaab kulul bay aakhiriya adduun ba leeyihin waxaa kaloo ka mid a social mediahin wuxuu faafiyo annamiima wa ishcaali alxuruub bay yidhaahdaan isku dir iyo dagaal oogayaasha dagaaladan cusub ee soomaaliya markay dhaceen youtuberska ugu badan ee la daawada waayo kuwa dagaalka warraba annagoo reer hebelan reer hebel maanta dushaanu ka korno waxaa la yeryaday 10 kilometer baa laga saaray kale kaasaa ugu badan kala daawanayo waa kuwa ka shaqaynaya qabaa'ilka iyo isku dirkooda reer hebel ma waxbay ahaan jireen weligood dageele laga qaadi jiray xaggay ku noolaan jireen ayuu taagay isku dirkana nebigu wuxuu yidhi laa yadkhulu aljannata annamaam laa yadkhulu aljannata qittaat nebigu wuxuu yidhi kuwa dadka isku dira jannadaba ma galaan kuwa dadka isku dira jannadaba ma galaan intuu dadka isku diro oo dembi oogo ilaahay yuhuud waxyaabuu qur-aanku ku ceebeeyey waxaa ka mid ah kullamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha allah wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin ilahay wuxuu yihi mar kasta ay dabka shidaan oo dadka dagaal geliyaan ba ilaahay baa damiya dhulka inay fasahaadiyaan bay u socdaan ilaahayna ma jecla kuwa wax fasahaadiya ka warran shaqadii qoladaa lagu ceebeeyey haddaad adigu hayso adiga shaqadaada hadday tahay inaad dadka isku dirto waxaa ka sii daran adigu wuxuu ku leeyahay sheerle meel fog gaadhsiiya waa aad ila dambaaba anigu waan dambaabayaaye tolkayow aad ila dambaaba ku leeyahay dad badan adiguna gaadhsii aan wada dambaabnay markaasuu weliba isagu dembigaa lacag buu ka helaya xayinsiiska yara ka soo dhex baxa iyagu viewers buu ninkan raadinaya xataa inaa reerkaba aaminsanay baa laga yaaba u digdigleeyay laakiin muxuu raadinayaa sidii loo daawan lahaa wax kasta oo lagu daawan karo viewer uu ka soo dhex bixi karo isagu wuu sheegayaa waxyaabuhii lagu badiyey waxaa ka mid ah alghiiba waalbuhtaan waaliftiraa been abuur dad un been la soo taagan oo leh heblaaya waxaan samaysay hebel baa waxaan sameeyey dowladda kan samaysay kuwan baa waxaan sameeyey been isagaa soo sameeyey yurub u dhex fadhiyaa
markaas maalin walba waxa wadanka ka dhacay kaaga warramaya, markaasuu ka warramaya everything, kullu shay, wuxuu dhamina wuxuu badan yahay iftiraa been abuur uu sameeyey, ama dhacdo meel ka dhacday isagoo aan hubin siduu doono uu sheegay, amaba duhtaan uu ku talagalay inuu qofka kan shaarkiisa iska geeyo canqasdin buu ugu talagalay. Ninkaa siyaasiga ah haddaanan kaa dhooqaynin buu leeyay, balwakaasa reerku dib ha kuu doon. Markaasuu wax akrinaya xantaa lamid ah, xantu waa maxay? Waa dikruka akh, waa walaalka inaad ku sheegto wuxuu nacayo, xataa hadduu yahay ma jecla in laga sheego. Asalku wuxuu ahaa satru cawrati lmuslimiin, dadka muslimiinta ceebahooda inaad isturto. Nabigu wuxuu ihi qofka qof muslima ceebtiisa astura ilaahayna kurba min kurbaati yowma alqiyaama buu ka faydaa. Qofka qof muslima ceebtiisa astura ilaahayna isagu tiisa astura. Qofka dadka ceebahooda dabagala ilaahay isagana wuu fadeexadaya. Imisa aragteen mid dadka ka hadli jirun oo maalintii dambe isaga ku rogay? Yani haddaad dadka ceebtoodu ka shaqayso adigana ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaadu soo bandhigaya. Sidaa awgeed ama madax ha noqdaan ama mijo ha noqdaan, dadka xantan lagu wado in laga daayo weeyaan, been abuurkan lagu wado in laga daayo weeyaan. Hadduu isagu ka dayn waayey adigu ha u daawanin ama ha u faafinin, likena ha u saarin, sheerna ha u samaynin, subscribena ha ka noqonin. Adugu inta waayo wuxuu ku leeyahay anigu waan dambaabayaa, lacag baan ku helayaadna ila dambow, lacag la'aanna ku dambow adigu. Isagu xaaraantaasaa buu rabaa inuu urursado, laakiin adigu xataa iyadoon xaaraantuna kusoo galay baad maxay ayaa dambaabaysa. Dhibta uu bahalkan ilaahay waxaa ka mid ah ma garanaysid man tatasilu bih, qofkan aad la xidhiidhaysaa kuu yahay qofka waxbaraya waa kuwe oa nin hebel la ydhaha maqaalaato fiican soo qor waxaan ka warama haddaad arki lahayd kabaa kamaa talateen qofkaa iyo siduu u nooliyiyo wuxuu yahay. Inta badan qolyahan yurub iyo meelahan joogaa nin noloshaba ka dhacay oo guriska la xidhan oo cahir qaato liita ayaa intaa wax qorayo kuwa soomaaliya jooga, markaas leeyihin mid jarmalka joogo maqaalo fiican qoraan, muxuu joogaa jarmalka? Waa noloshaba ka saaqaday qof nolo. Qofkan maad garanaysid, su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan marka man tatasilu bihi, qofkan wax kuu sheegaya muxuu yihi? Waa kuma macalinkaagu, waa qof haddaad taqaano aanad waxbaba ka dhagaysateen, noocuu yeeyo kwalitigiisa iyo siduu nool yahay haddaad taqaano. Bahalkani wuxuu keenay bay yidhahdaan, waxay isweydiiyaan social media waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa iyamaa badan. Maanta waxaa la isku raacsiisan yahay waxyeella aada u tiro badan naynu leeyahay, waxtarna inu leeyahay, lagama muransana inuu waxtar leeyahay. Laakiin inagu ma waxtar baynu u isticmaalaa, mise waxaynu u isticmaalaa maxay? Waxyeello. Waan idin weydiinayaa, kuma social media faa'iida ku qabaa? Yaa isle waxba wuxbuu kuu kordhiya? Qosolubuu kuu kordhiya soo maa, inaad markaa daawar fayro qososha uun. Laakiin wax macnalo aad isleeday maanta waxaad ka faa'iiday social media ma garanaysaa? Waqti se intee leeg baad ku bixisay, waqti intee leeg baad ku bixisay, wax macnalo se ma ka heshay? Waxay yidhahdaan bahalkan markay mushkilaadkiisa ka warramayaan, mashaakilkiisa waxaa ka mid a bay dhahay atafaasul, socialisationkii buu baabi'iyey. Dadku inuu dad mujtamaca noqdo isku xidhmo buu tirtiray bay yidhahdaan. Bale waxay yidhahdaan dadkii guriga qura ku wada noolaa ayuu kala kaxeeyey, aabihii iyo hooyadii iyo caruurtii guriga wada joogay. Qof waliba caalam kale uu ku xidhan yahay, iyagu isma oga, mid waliba kiisu wadwada. Markaa waxay leeyihiin social muu samayne, tafaasul buu sameeyey bay yidhahdeen, bulshadii buu kala durkiyey. Qof aanad garanayn ama waxba ku ahayn ama waxba ka dhaxaynin ama meel kaa durugsan joogana waxaad rabtaa inaad habeen iyo maalin ku xidhnaato, kii aad sariirta kugu xiga jiifay ee iska soo hortoosaysayna nolosha wada lahaydeenna wuu ka maqayey. Markaa waxay yidhahdaan aloonnes buu dadka badan, xanuunkan tawaxudka la yidhahdo kale soo maarataan, qof raba inuu keli noolaado, waayo adiga iyo moobeelkaagunbaa wada nool, dadka lama sheekaysatid, waxba kagama xidhnid, waaba adiga iyo moobaylkaaga wada nool, alam intifitiraadayaad ku jirta. Waxay yidhahdaan haddana adigoo keliyoobay bay yidhaahdaan ayuu haddana dhib kala keenayo ah, khusuusiyaadkaagii oo dhanna wuu baabiyey, wax kuu qarsoonina ma jiraan. Dadka maad arag selfie meeshuu istaagaba sawir buu iska qaadayaa,
يمكن اروح بان عنيه هذا السوق هذا مريه هذا هو نتري ما صار يعني قفكو خصوصيات ما لي بيد هذا وحي وقفكو قار كولا هاي نولش جذا قار كها أجوال يبغى نولش يجيب كشيء كذا قفوا يبغى وحي وقفتو كشيء إلا وح كلا ولقى ما هيو سد ردد وحي بربري ما لي ينقفك وحلاليه وحي وها قار كيسه القفك بين آدم كهو استرنانجلي حبابي يبيد هذا عادات كه ومد ولا هاي قفكو ضد كمر كل شجع وحشان هي وحن ما ورد كريسي دي ضواي والغلية بيا بعد عبابسة لكن قل علا ما كانت صحيح لم يد عبابسة الحمد لله طابت كده هالله دان إيمان يا وحكا لكو علين يا نيشرين أول سوشيال براشاك ده بلشادة عداد كده تبغي وضد كمر كاسو تبادان وهاد حشوني سي وهاد كبغي سي قيمها قد ضد نميد دات كده دي سيورو بنتو ويقفكو فاليو بولي وحو إلى الشادة بولي قيمه سمينية قيمها وادي لشان يصير مركز نتكلم شوكتي لكن انت بطن لمركز قارو بحار اي قلع الله اسكو حران وحلو ما بايرا هدان عاداتك ومضوا الى هيدي التقاليد دي دي وردن فرقا مركز ميد استاوية سعفورت بود بودا مدوحان معنا لهاي سمية ميد كيشدي سمير اسكو كسر ميسان يصنع صورا قف بوحبو اسكو صوراو حيث هذا موحو قرار نغضي وسائل للمراقبة والتجسس والتجنيد بين هذا ووصيلوين كهو وين الله يسكن بصاصمة ما أنت مركز كنسي تتوى اللوغي يواغو مركو بريي إلهي مركز سيحاتي ميلك ستوى تستكتي هذا الريكورد بريي فالكن محاكو كرة وانا بنتكو حرين تصمى نتكو محاكو كحرية BTS صمى يعني شركة دي هذا بحالك هكاك رئيسي طي بحالي ميلها انت اكتاقم بايلي هذي مركات كان رافتبه وكي كالادو طلابي ساعد كوحد ميسان كان مركات كتبه وحاني وحي قريها بيودي سارسانين هذي نعيه مريسان دابتنا مركات قري دافتبه كالاد كوحد ميسان معنى هذي وحويان every minute هل كالتاق نيدوا اللوغي يلان عيدي وكو بساسي every minute واقو مركو بريي ساكا مرهدات كنسي ذاتي waagu marku bariyay ilaahay intaad ka seexanaysay waa la soo saari kara daqiiqad kasta halka joogtay waxa labaad uu leeyahay idaada waxa la garan kara sida aad u nooshay way halkan bay ku jirtaa wax ku soo daawatay wax ku soo daxriday bergi hore khabarad markay wax baaray dadka waxa la tagi jiray library-yada iyo waxa la ogaa jiray muxuu buugaag ama ahday muxuu ka sameeyay asal idaada tan shuuciyadu aad u akhriya وأقوى بده ده دولة ومر راد كل بنقنية بوكبل يب بوكبل ده آخري ووف وجاده الله إلى اليوم دولة ده قبل ساس استعباري كده أقوى شعوري جاهي وحلاه المحو آخري بوكبل يب بوكبل أد بوكبل تليس كأنك في سوسي استعذاب على ليه وألو مراقبين يا أول لي بنرجع ملاس على تكتي كده هذا لعب هنا وحلاه يجي ما طيب مسوي ويب سايت ما تغشة ويب سايت ده أقوى حلم طيب محيك هطلع محيك ورما سيدي ووف كره حي سو بندغان وايو وها سو دن وها دراسيا بروجرام كميشن كو جيرن نيمان كاله وهي دراسيان مانتا ما حد داوتي هدو marka sirada fur wixii aad daawatay kontan weeg baa lagu soo dhigaya yaa u sheegay waxa uu sheegay wixii aad daawatay algorithm kay baareen wixii aad daawatay dan marka stood ma haddii imka kubad daawato marka labaad aad furto kontan kubadooda kala nooc ma ka soo baxaya waa ay waxa lagu leeyahay koon iyo kan baa daawad hadda dawo baadhay marka labaad eeclaanaadka dawadu ma ku soo baxay dawo hebel ba fiican dawo hadda cunna baadhay marka labaad aad furto waxa ku soo baxay cunoy idan wax kasto aad samaysay wuxu doonaba ha noqdo waa recording marka waxay idhaahdaan waa wasaa'il lil muraqaba.